kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno warar la xiriira waddanka Kenya barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa dowladda Kenya maadaama dhawaan la doortay waxa wali socda dhismaha dowladdaasi waxaana maalinba maalinta ka dambeysa oo William Ruto soo saaraya madaxdaas hoggaamin doonta waddanka Kenya shanta sano ee soo socota iyo dowladda uu horwadeenka ka yahay ragii u hayn lahaa hoggaanka ama kala shaqeyn lahaa dhawaan xukuumadii ayuu magacaabay oo wali aan la saxnin laakiin la filayo maalmaha soo socda in baarlamaanka la horgeey waxa kale oo madaxweyne William Ruto uu magacaabay mas'uuliyiin kale oo dhowr ah waxaana ka mid ahaa agaasimaha madaxtooyada waddanka Kenya ku xigeenkiisa la taliyaal iyo sidoo kale oo agaasimaha dhinaca warfaafinta madaxtooyada aana afayeenka madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto William Ruto tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka waddanka waxa dadka uu magacaabay dhammaantood ay ahaayeen kuwa saameyn ku lahaa xilligii uu ku jiray ololaha doorashada kuwaasi oo garabyo kala duwan uu ka helay amaba si weyn uga caawiyay in uu doorashada ku soo baxo si gaar ah waxaan barnaamijkeena ugu eegi doonaa ninka loo magacaabay agaasimaha warfaafinta ama afayeenka madaxweynaha waddanka Kenya ninkaasi oo William Samoei Ruto ka furtay culaysyo aad u tiro badan markii uu u magacaabay hoggaamiyaha amaba madaxa dhinaca warbaahinta ee xisbigiisi UDA uu ku soo baxay oo isbahaysi xisbiya dhowra ka koobnaa aha waxaana tan iyo xilligaasi laga dheehanayay William Ruto deganaan iyo sidoo kale in uu helay kalsooni aad u weyn maadaama oo uu ku guuleystay ama uu fursad u helay nin dhalinyaro oo firfircoon siyaasadana si weyn u fahansan dhammaan waxyaabahaasina ka caawin kara waxaa la xasuustaa khudbadihii kala duwanaa ee madaxweyne ku xigeenka waddanka Kenya ama doodii uu la yeeshay madaxweyne ku xigeenkii la tartamaysay Martha Karua oo Rigathi Gachagua uu dhibco aan marnaba la filaynin soo hoyay Kenyaanku waxay si weyn ula socdeen arrintaasi waxayna sheegeen in Xuseen Maxamed ahaa sirta ka dambeysa guusha Rigathi Gachagua sidoo kale to khudbadii uu madaxweyne William Samoei Ruto ka jeediyay caleema saarkiisii Xuseen Maxamed aad ayuu uga dhaxmuuqday waxaana la arkayay soo mar walba madaxweynaha talooyin ka siinaya warbixinta ama macluumaadkii ay baadhka oo khudbada ka jeedinay tii jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo hadalla kale oo kala duwan dhammaan shanta sano ee soo socota waxaa la filayaa in William Ruto oo su'aalaha qaarkood aad u dhibsan jiray miidiyuhu markay weydiiyaan in uu hadda deganaansho iyo xasilooni dareemi doono maadaama nin arrimahaas aad ugu dhuundulela firfircoon oo dhalinyaro ana xilkaasi uu u dhiibtay waxaa halkan igula sugan cabdiraxmaan oo si weyn ula socday xuseen aqoonna u lahaa tan iyo muddadii uu warbaahinta ee ka shaqaynayay ama telefishinka citizen ha noqdo ama warbaahinadii kalete cabdiraxmaan soo dhawow xuseen maxamed waxaa loo magacaabay maanta agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxtooyada ama afayeenka madaxweynaha nidhaahno bal ka waran horta xuseen maxamed maxaa laga yaqaanaa marka hore xuseen maxamed waa nin soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka waqooyi bari gaar ahaan ismaamulka Garissa xuseen maxamed wuxuu ku soo caanbaxay in siyaasiyiinta dalka Kenya uu aad u karbaasho markaasi uu joogay TV-ga Citizen TV la yiraahdo oo ka howlgala magaalada Nairobi Xuseen Maxamed waxaa lagu xasuustaa in uu aad marar badan u karbaashay madaxweynaha hadda jooga ee William Samoei Ruto. Kadib markii uu ku biiray markuu iskaga tagay TV-ga Xuseen Maxamed waxaa la sheegay in uu ku biiray dhinacaas iyo qaramada midoobay ee UN. Balse muddo kadib waxaa la shaaciyay in uu noqday afhayeenka William Samoei Ruto mise xisbiga Kenya Kwanza oo markaasi u lulamayay inay qabtaan talada dalka Kenya. Xuseen Maxamed markii uu ku biiray Kenya Kwanza dad fara badan oo taageero u ahaa isaga ayaa ka naxay. Markaasi William Samoei Ruto waxaa lagu eedeyn jiray in uu ka dambeeyay musuqmaasuqyada ka dhaca dalka Kenya. Marka waxaa loo arkay in Xuseen Maxamed uu ku biirayo xisbi magaciisa mise lagu eedeeyo in ay ku lug leeyihiin masuqmasuqyada ka dhaca dalka Kenya. Laakiin isaga Dr. Jalaq Muslim Seenin uuna ku biiray. Hadda waxaa loo magacaabay sida sheegtay inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya. Xuseen Maxamed wuxuu noqday shaqsiga kuwaad ee Soomaaliyeed oo abid qabto jaga noocan ah.
ان حلكا وحا حدا كدغتي ميساي ورجين دونتا ناكتا لا يراهدو كانزا دينا وحا لا يابا ان كانزا دينا ايادنا وشيقين جرتي تي فيغا سيتيزن تي في بركا وحا موقتا ان سيتيزن تي في ايغا اي سو سارايان افاينادا مدحتويدا دلكا كينيا ويهي عبد الرحمن مركا عاد فيرسو حسين محمد طبعا سيتيزن وحاد مودا سنادي ودنبيي او اي سرا او كعين او اما تي فيغو سامين وين ودان كو ياشاي inay hadana wariyaal aqoon iyo khibrad iyo quality la qaadanayaan marka taas ay ka caawinayso in shakhsiyaadka ka tagaya ay noqdaan kuwo siyaasada ama afyanada madaxweynaha noqda Xuseen Maxamed waxa la xasuustaa isaga oo siyaasinta wadanka Kenya si weyn su'aalo adag oo naxariis iyo jixin jix aan lahayn oo research intu ku soo sameeyay macluumaad badan in og oo wax ka og siyaasada wadanka waa weydiin jiray aad u dhibsan jireen siyaasiyintu halka marka aan ka fiirno William Ruto waxa uu ahaa dadka dhididi jiray marka Xuseen Maxamed soo hor fariistay waliba su'aalaha musuqmaasuq uu weydiyo ninki noocaasi ahaa in uu maanta afayeenka madaxtooyada u magacaawdo shalaytana ay iska soo horjeedeen amaba wariyasha uu su'aalahooda ugu naciib yahay ahaa bal maxay ka dhigantaa marka hore Xuseen Maxamed wuxuu ahaa in wariyasha mid ka mid ah wariyasha aadka lagu jecel yahay dalka Kenya Kenyaanka aad iyo aad ayuu uga naxeen markii la sheegay mid la shaaciyay in Xuseen Maxamed uu iskaga tagayo Citizen TV maadaama uu ahaa shakhsiga kaliya oo aadka u karbaasho siyaasiyinta dalka Kenya kuwa lagu eedeeyo inay ka dambeeyaan musuqmaasuqyada marka su'aashada aan soo laabto waxaan ognahay ninka la yiraahdo William Samoei Ruto wuxuu jecel yahay dadka ka agdhow inay noqdaan dad wax garad ah dad wax soo bartay marka wuxuu arkay in Xuseen Maxamed uu aad ugu fiican yahay mise uu wanaagsan yahay dhinaca saxaafadda halka William Samoei Ruto oo isaga uu aad uga liitay dhinaca saxaafadda marka wuxuu arkay in ninkan uu isaga anfici karo una anfici karo xisbigiisa ee Kenya Kwanza taas ayaa keentay in uu shaqaaleysiyo mise uu soo dhaweysto Xuseen Maxamed waan ognahay tan iyo markii Xuseen Maxamed uu ku biiray Kenya Kwanza waxa aad iyo aad u wanaagsanaaday qaabka William Samoei Ruto uga soo muuqdo warbaahinta sidoo kale waxa aad iyo aad u wanaagsanaaday qaabka madaxweyne ku xigeenka uga soo muuqdo dhinaca iyo warbaahinta waxaan ognahay tan iyo markii lagu dhawaaqay in uu guuleystay William Samoei Ruto Ruto wuxuu wareysi siiyay BBC wuxuu wareysi siiyay CNN wuxuu wareysi siiyay Al Jazeera wuxuu wareysi siiyay France 24 waxaas dhana waxa ka soo shaqeeyay ninka la yiraahdo Xuseen Maxamed waxaan ognahay William Samoei Ruto markii uu khudbadii uu wariyay ka jeedinayay UN mise qaramada midoobay aad iyo aad ayaa loola dhacay waxaasina waxa ka dambeeyay ninka la yiraahdo Xuseen Maxamed wayahay Cabdiraxmaan Citizen markii uu ka tagayay oo Xuseen Maxamed uu ka tagay waxaan xasuusanaa barnaamij laga soo ururiyay oo codka dadweynaha iyo siyaasiyinta laga soo qaaday siyaasiyintii uu karbaasho jiray dhammaan inay isku waafaqeen Xuseen in uu yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon u leh waxa uu dadka weydiinayo iyo shaqada saxaafadda intaba marka si guud marka aad fiiriso wariyashu in ay siyaasiyinta u nacamleeyaan oo ay taageeraan iyo in waxa bulshada danta ugu ah ay weydiiyaan ma ka muuqataa maanta in ay ka qurux badan tahay inaan siyaasiga su'aalo isaga u rixinaya ama la jira aadan weydiin marka hore waxa sheegtay waxa jiro wariyaal u nacamleeyo siyaasiyinta balse Xuseen Maxamed masan aheyn in u nacamleeyo siyaasiyinta wuxuu karbaashay Raila Odinga wuxuu dhulka la jaray William Samoei Ruto aan yiraahdo marar fara badan sidoo kale wuxuu dhulka la jaray madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta waa nin inta badan soo sameeyo research ka hor inta uusan qaadin wareysiga wuxuu weydin jiray su'aalo adag ayuu weydin jiray taasoo dhididka keenay jirtay siyaasiyinta wuxuu waxaan xasuustaa mar ninka la yiraahdo Moses Kuria oo hadda loo magacaabay inuu yahay wasiirka ganacsiga trade in uu mar iskaga baxay wareysi live ah TV-ga ka socday marka taas ayaa keentay in hadda la yiraahdo Xuseen Maxamed uu meel gaaro waa ninka kaliya Soomaaliyeed oo noqdo marka la aan ku celiyo afayeenka madaxtooyada dalka Kenya wuxuuna ku noolaan doonaa madaxtooyada waayahay Xuseen Maxamed waxa xusid mudan in siyaasiyiintu ay dhamaan sheegayneen weligood ka diidin wareysi sababtuna ay ahayd xirfadda uu leeyahay iyo khibradda iyo mar walba in uu wax bulshada dana u soo gudbin jiray waxaa kaleeto oo xusid mudan in Xuseen Maxamed barnaamijka marka uu soo gudbinay waxaabaha uu su'aalaha ka keena dhamaan ay noqon jireen hadalladii ay siyaasiyiintu iyagu hore u yiraahdeen iyo waxyaabihii dadka iyaga eedaya ka soo baxay oo dhamaantood macluumaad gees looga leexdo
aan lahayn tusaale ahaan wareysigii ugu dambeeyay oo Ruto ka qaaday waxaaba uu aad ku weydiiyay waxay ahayd in eedayntiisi uu DCI jeediyay NASA mar uu captain ku sugnaa uu saaray weydiiyay waxaaba soo dhan hordhaca barnaamijkiisa ayuu ka dhigi jiray si markii horeba siyaasiga u xogaa looga sii ogaado ama macluumaad badan dadku ayaga sii ogaadaan waad mahadsantihiin tan iyo kulanti dambe Xuseen Maxamedna waxaan leenahay gurjoob baada saxaafadda wadankiina waxay u tahay gool in maanta wiil Soomaaliyeed oo agaasimaha dhinaca warfaafinta madaxtooyada wadankiina noqdo